assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu soo dhawaada qeyr sharaf badan meel walba dunida aad ku joogtaan ku soo dhawaada channel-keena Caaisha lifestyle hadda ku cusubtay subscribe hadda si joog jirta aad iyo aad u mahadsantahay soo dhawow roo guduuda lagu fidina martida ka mid tihid waxa ka mid tahay yani dadka familyga ka mid tahay adiga soo dhawow waa idin la asxaabe waxa la rabaa maanta guriga inaan kala gaajino sariirtaan kala bedelno dhar la dhaqo xaq iyo la laabno marka antida igu saacideenaysa ani kaliye yani waa dream kirtiin culayskii sariirta jiijidkeeda misku fiicnin faanteen asxaabteeda marka ayada igu saacideen doonta insha Allah do waqtiga ii saamaxa idinkana like ta share ta commenta qurux badan waxaas dhana insha Allah idinka rajaynayaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah ee sharafta ii qiimaha badan hadda wax dhar dhaqa xaq ku jira la soo bixbixinayaa dharka in la laabaa la rabaa kadibna sariirtaan saas loo kala wareejiyay yani sidii u taalimahan si kala u dhigi rabaa waxaan ku dhahay guriga iska habeen ama aanu iidi maadaama soo dhawda waxaan ku dhahay maanta runtiinkeena saan u noogu socdaa ku soo dhawaada idin la saxaabteeda waxaan qabtay iyo wixii aan inta ay yani qabtay maanta iyo wixii howlahayga ahaa dhan insha Allah waa idin la socodsiinayaa oo ka saar dharkii dhan halkaas la keenay marka dharka waxaa la rabaa in la laabo oo la laabo qaybaha ugu badan wax yar leeyahay marka dharka la dhameeyo kadib waxaa la rabaa in la habo sariirta saas loo soo kala wareejiyo soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan soo dhawaada dhamaantiina waxaad idin leeyahay waxaad tiin dad aan aad iyo aad u jeclahay runtii waxaad tiin dad igu weyn waxaad tiin dad oo waxaan ku dhahay oo agteyda qaali ka ah laantiina wax ma ahaan lahayn soo dhawaada asxaabta marka waa kana hadda waa wadnaa hawshi wili wiil dhar la laabis iyo waxaan ku jirnaa asxaabteeda qaaliga iyo wax kala habeen aan ku jirnaa marka asxaabteeda qaaliga ku soo dhawaada waa ka saa wili ilaa hadda waa wadnaa hawshi iyo dharkii la soo bixbixinayaa wixii oo ku jira xagga marka asxaabteeda qaaliga dhar la laabistii iyo waxaan rabnaa inaan galno hadda dharku wili waa la laabooyaa ee wixii armaajooyinka waa kana dharka waa la laabay inta badan waa la xareeyay inta siriista soo hartay kadib dharka marka la laabay haddana fadhigii dhana waxaa laga qaadan ku dhahay roogii iyo joodarigii iyo hal xabo kursi oo yaala meesha laga qaaday waxaan ku dhahay wixii la hagaajinayaa marka la hagaajiyo la kala habeey baby meeshaas uu fadhiyo waxaan ku dhahay uu orda TV la fiirsanayo asxaabteeda qaalig meeshaan la rabaa in la soo tirtira waa la tirtiray roogii waa lagu celiyay waxaan ku dhahay joodariga xabada joodariga ah jag ah meesha lagu siiyay waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga oo ku asay ciyaal boodboodo meesha isku boodboodayaan aanu wili fadhiga asxaabteeda qaaliga waa dalbada laakiin ilaa hadda mii soo bixin iid inuu ii soo baxaa rajeynaya laakiin ilaa haddaan ku dhahay mii soo bixin laakiin insha allah iid markay dhammaato kadib fadhigeena jag soo siisanina fadhi cusub oo qurux badan oo maasha allah oo idinkana aad ka heli doontiin insha allahu tacaala oo ila soo yani dooqaygii inuu qurux badan yahay in kalena aad ka heli doontiin waa kaasa ciyaalka meeshaas iska dhadheelooyaan asxaabteeda TV gooda iska fiirsanooyaan waxaan ku dhahay waa kana ahay sariirtiina waxaan ku dhahay waa la bedelay saana laga soo yeelay sariirtii yani sidii ahayd waa kasoo bedelnay waqti badan ee nagu qaadatay intaan bedelayna asxaabta kadib waxaan ku dhahay gurigii dhanaa la titiray wixii dhanaa la kala habeeyay masquuliyaa la dhaqay sariirtiyaa la googlooyaa sariirta marka la googloo laga baxa waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga sidee tahay isay kusoo baxday sida hore ii haddii qurux badan tahay yacni marba meel inaan iska dhigaa jeclahaa aniga Caaisha ahaan marka antidna igu saacideynaysay maadaama waxaan ku dhahay culayskaas tirada badan aan qaadi karin asxaabteeda qaaliga saas darteed igu saacideynaysa waa kaasa waxaan ku dhahay guriga waa la soo hagaajiyay tan kala muraayad tabletka naga jabay waa uu ma jabinay gadaaluu ka baxay kadib fuundina usoo wacalay waa meeshaas dambe iska dhigay waa aragtiin asxaabteeda qaaliga qolkii saas uu kusoo baxay waa la kala habeeyey waa la kala muraayad oo kas gadaala iska dhigna maarta oo tabletka marka asxaabteeda qaaliga saasaa loo kala habeeyey saasaa sheekadeenay kusoo baxday sariirta waa la kala wareejiyey waxaa idin leh asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada channelka waxaa idin dhahay like saara channelka channelkiina waaye waxaan ku dhahay channelka channelkiina waaye marti ma ku tihiine liketa waxaan ku dhahay ku shabaali wakaasa marka meeshaan aan kala hagaajino oo guriga dhan aan kala habeenay haddana waa baxay asxaabteeda qaaliga banaanka aaday waa ikana haddana banaanka anuu jooga aniyo saaxiibtii israacnay gabar saaxiibbanahay iyo aniga israacnay waata saayadana meesha sii fadhiisaa marka saaxiibteeda qaaliga waxaa u baxnay guri inaan raadinaa u baxnay baryahan dhan guri raadis oo ku jira waa ogtihiin
guriga raadinaya saxaabteed qaliq waa baxad dhanina meesha isku sugoona oo gurina tusaya meesha ku sugana iska fadhiisan waa daalna waa hoosh guriga maanta dhan soo oo anii antida waxaan qoreysaa isku la taagrino isla qabaneen maanta dhan waxaan qoreya anoo daalna iska soo baxay waa kana hadan waa soo soconay marka soo socona saxaabteed qaliq guriga la rawaa in la tuso jidka dheer soo marna meesha xogaa roob roob iyo qoyaneed saas darteed iska soo soconay marka saxaabteed sharafta badan waxaan qoreya meel walba maraan qoreya waa inaa tilaabadan dhiga waa idin soo duubaa insha Allah idinkana dhiirigeliyaasheeda tihiin waana arkay fiidiyowga sida diigu dhiirigelinaysaan jaraanjarta saal rabaa hadda inaan korno ilaa maqaan dabaq afaraad camal miyaan kureyna saa guriga usoo fiirino guriga waa imaanay saxaabteeda qaaliga waa kana rinji kala kalra marsan ma jeclilay ani buruug binki balaayo waa ka saar maanjadiisi qolka koowaada nala tusa qolka ciyaalka laga wada qolkan waa ka saar qolkaasa nala tusa saxaabteeda qaaliga waa aragnay armaajada fiirinay guri laga guuri waa guri cusub maaha kan kidib qolka jiifka ee ugu talagalayna haddana fiirinay zaaidna ma u weeno waxaan ku dhahay kaasna armaajadiisa waaye yacni qolka loogu talagalay oo ka sameeyay daaqada hawee haysata musqusha qolka jiifka ku taalayna waa taa saacadeed qaaliga waxaan ku dhahay bariya gureysan ku jira ay qabanina hadda fiidiyo laan dhacda xataa xaliga waa inaan mashquulkayga zaaid noqdo laakiin insha Allah waa ka dadaala waana ka taxadiraa inaanan mashquul zaaid noqonin kidib waa kana jikadii aan imaanay jikadii zaaid ma weynay yariis waayo waa iska yartahay jikada laakiin dheeraf waayo way ku filan tahay famil ahaan way nagu filan tahay meeshaasna balakoon aa laga wadaa meesha dharka lagu dhaqaya laga wadaa dharka meeshaasaa lagu dhaqdaa wakasaa balakoonkiisa intaas uu leeyahay balakoon yaroo qatar uu leeyahay maasha allah tabaarakallah miska xumo laakiin xoogaa waa iska cariiri cariir guriga aanin rabi camal maahan weli marka saxaabteeda qaaliga dooqa idinka idin daaye idinkana soo dooqa idinkana dooqa xaggiina waaye kaasna waan soo arkay waxaa kureysaa guri u raadinaya lagu xanuun ramadaan adoo soomaan iyo guri raadisa rafaad waaye runtii inaa markal iska raadsada laymaahane kii horena waa arkay dad badan ay dhahay caaisha kaasdeg insha allah idinka kaad waxaan ku dhahay ku qanacdaan leen degay kana musqusha caadiga waa laga wadaa waxaan ku dhahay fadhigiisana gooni mu u xirno oo fadhigiisa wuxuiskiya caadi guriga dhan waa soo aragnay haddana waa ka soo baxoonaa waxaan ku dhahay waa soo aragnay wakasa meeshaasuu ku yaala meel qurux badan horta jawigeeda caadi ma ahan jawigeeda caadi maahan meel qurux badan hadda markaa guriga imaanayna iskuulka ilmahan soo fiirinayna ilmiyaal raba asxaaba iskuul in la geeyo ma fahanteen guri u dhowaa marka raadina gurigan iskuulka ilmahaygu iigu dhow yahay hadduu ii anfacaan oo gadaal idinkiigso sheegi doonaa insha allah waa kasaa waxaan ku dhahay meeshaas quruxda badan uu ku yaalaa jawi degan aan ku dhahay hawuuleeya maasha allah tabaarakala waxaa idinla asxaabteeda qaaliga kusoo dhowaada bas asxaabteeda qaaliga waa kasoo tagnay guriga imaaday casho karisa iska galay waxaan ku dhahay waxaa maanta xiigeysa canjeeri maraq inaan ku afuraan ku dhahay kasa casho karisa iska galay guriga iska imaaday cashadeeda iskaga karsan waya afurkay yacni afur waaye kan hadda iska karsan waya sambuus iyo waxaa iska diyaarsaday markaa baxayna waa iska duwanaa marka asxaabteeda qaaliga waxaan idin leeyahay kasa runtinkeena maanta intaasoo howlaa qabtay maalin walba intaa qabtana insha allah waa idinla soo wadaagaa asxaabteeda qaali gurigaa kala bedelna guriga naagta la qabtay hoosha waxaan ku dhahay kala baran kala qabsanaan ku dhahay anoo daalanaan baxay ilmo iskuulkooda aaday waxaan ku dhahay ilmaha iskuulkooda aaday taariikh foo insha allah keen laygu dhahay taariikh foog yaa rabaa inaan iskuulka ilmihii aado gurigii meesha u dhowaan waa soo fiiri fiidiyo idinkiigsoo sameeyey asxaabteeda qaaliga waqti badan waqti midii siinino soo dhowaada idinkana saanin idinla shaqeyna idinkana iila shaqeeya waxaa idinle asxaabteeda qaaliga maraq waaba karsaday canjeerada leenba dubanooya macasalaamihi asxaabteeda sharafta badan ee qaaliga idin jeclaa dhammaantiina kusoo dhowaada channelka.